kalfadhiga golaha wakiilada maamulka puntland ayaa maanta dib u furmay xili shacab badan ay ku dhinteen magaalada garowe islamarkaana xubnaha mucaaradka ciidamo taabacsan iyo sidoo kale ciidamada maamulka puntland ay isku fara saareen magaalada garowe ee caasimada maamulka puntland gaar ahaan kuwa mucaaradka oo ka goos qaniinayay in dib loo furo dastuurka maamulka puntland wax kabeddelna lagu sameeyo hase yeeshee tani ayaa u muuqanaysa in ay ku gacan sareeyeen madaxda maamulka puntland taasi oo keentay in maanta dib uu u furmo kalfadhiga golaha wakiilada islamarkaana la gudagalo wax kabeddelka qodobo ka mid a dastuurka dowlad goboleedka puntland waxaa ugal ku codeeyay fadhigii golaha wakiilada maanta ay yeesheen afar iyo konton mudane halka ay diideen lix mudane oo ka tirsan golaha wakiilada puntland maysan jirien cid ka aamustay sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka puntiland cabdirashiid fadhigii maanta ee golaha wakiilada maamulka puntlan waxaa goobjoog ka ahaa lixdan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaankaasi sidoo kale waxay mudanayaasha isku raaceen in madaxweynaha puntland ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada golaha wakiiladaba ay ku yimaadaan oo lagu soo doorto doorasho qof iyo coda dhinaca kale waxaa iyana la kordhiyey codadka lagu waayi karo xildhibaannimada oo laga dhigay afar iyo afartan cod halka uu markii hore ahaa hal cod dheeri hase ahaatee kulankan baarlamaanka buntland ay yeesheen maanta ayaa imaanaya xilli habeen ka hor lagu kala kacay kulan xasaasi ah oo siciiddani uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenkiisa axmed cilmi cismaan karaash si uu ugu qanciyo qorshaha furista dastuurka puntilan kulankaas ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa gudoonka baarlamaanka puntlan waxaana uu qorshihiisu ahaa in karash lagu qanciyo qorshaha siciiddani iyo doonistiisa ku aadan furista dastuurka puntiland kaasi oo dagaal ka riday magaalada garowe islamarkaana shacab badan ay ku dhinteen balse madaxweyne siciid cabdilaahi deni iyo cabdirashiid yuusuf gudoomiyaha baarlamaanka puntland ayaa isku dayey in ay karaash ku qanciyaan furista dastuurka puntland balse iskudaygaasi ayaa fashil kusoo dhammaaday iyado oo uu ka goos adeegay qorshahaasi madaxweyne ku-xigeenka puntland sida ay warbaahinta c b a u xaqiijiyeen ilwareedyo ku sugan madaxtooyada maamulka puntland gaar ahaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi سكاسابا تو هابانتا سي رسمى وكابدى لوغوسى ميدى ستوركا مموكا بنتي لان لما اوغسي تلعبى إقادي دونان إذا ما هو بسان اتى بسان سياسين تموحاتك بنتي لان اقصوان ما يجعلك روى محمد سي بى موجه